muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay dhammaystirka dowladda cusub ee soomaaliya waxaana warbixinta nooga soo dirtay wariyahayada xamdi maxamed xasan وهات مسير سر الله سو هجاي سمع يا وحاس وين لو تاجر هي سدح لما سول يوصل رئيس الدولة ده يا أنصحين تقول أبو زير الحكومة ده فضل على قصام عليا وحنا كقاب جلي مرغود الرئيس الوزراء هذل كا حل بعد عاش حاج علمي رئيس الوزراء كحجين أنا وزير كريم هدي وده فوزي يوسف حاج هذا ما تحد أورك هواين كا قاركم إذا أورد برشة ده فلانين تكوحا وبر يهاجن كوح دبان بيدا هواين كلي مد جموي كمقدشة يمرت شرف كلي gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo horeen dhaaf furtay munaasabada ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin soo noolaynta dowladnimo taam ah iyo taageerada dowlad cusub ee ka hana qaada dalka waxay ka turjumaysaa halkankii gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaliyeen dowladnimada waxay ka turjumaysaa tiinka caankii barakaysnaa ay ku garab istaageen waxay ka turjumaysaa burburka madaxweynaha ee gabdhihii Soomaaliyeed oo aan calanka Soomaaliya dhulka tigin ilaa dowlad xildhibaanad caashir xaji cilmi oo hadalka jeedisay munaasabada ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay halgan dheer u soo galeen meesha ay hadda ka taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyadoona haweenka ku dhiirigelisay sii wadada garab istaagka dowladda laakiin wixii aan aaminsanaa oo aan ku buuxay oo mishinkii saarnaa oo idaqaajinaya ayaa wuxuu ahay inaan dowladnimo u baahanahay inaan dowladnimo uga ognay oo u baahnaa dogaataasa iyo waxaan rabaa haddaan haweenahay isroolka inaan ka dhiganno haweenka Soomaaliyeed waa tiirka isbedelka isbedel baa dhacay haweenka Soomaaliyeed waa tiirka isbedelka haddaan haweenku kuntan oo haweenku dowladda hor kicin oo aana kulligayna u wada xambaarsan sidii ilmo aan dhalnayn wallaahi meeshii imeelka kara baan ku dabaraynaa wallaahi ra'iisul wasaare ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Haaji Aadan ayaa ugu mahadcelisay haweenka Soomaaliyeed sida weyn ay u soo bandhigeen taageerada ay u hayaan dowladda cusub iyadoona ballan qaaday inay keeni doonaan isbeddel dhab ah maanta Soomaaliya halkay ku yeesheen dowladda Soomaaliya haweenka Soomaaliyeed xamdi maxamed xasan Soomaali